السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبتا يوتيوب هذا السلام ما أنت حنيسو قدبنا لواتن إيشان باسورد ووحن جونك وحد لسو قدبي مرك لواتن إيشان تا باسورد دي أكاديك أتكانتك دي ميد كميد أكاديك أتكانتك مركسي أيالو جونك را مركا مركستنا حنيو بورنا إنا باسورد كين ويهي سيدي توان كاركتا أو لاتس بلاس كاركتا سوحالة سكود حجينا أكاديك تو باكيس لواكس أكاديك تين marka haddii waxa la soo gudbiyo 25 last password oo uun oo dadka badi ay gishtaan oo halkaas kana si dhaqsi ah ay ku jirin karaan marka ani tuso 25 password 25 password waa kun waa 1 ilaa 25 password marka kun aya la soo gudbiyo kan ku 1 waa 123456 number 2 waa password dia password ka dhigta password marka waa la jirin kara dhaqsi ahaan oo ina annu kan wiigis kareen karaan number 3 wa 123456 number 4 wa 123456789 number 5 wa football football jaa iska gishan kara football password marka ay tahay way jaa joogin kara aan arkay number 6 wa qwerty number 7 wa 123456890 number 8 wa 123456790 number 9 wa princess number 10 wa 1234 number 11 wa login number 12 wa welcome hadii aad gishto welcome password ka dhaqsi wal joogin kara number 13 wa solo 14 wa abc 123 15 wa admin 16 wa chorof 17 wa flower 18 wa password 19 dragon 20 sanction 24 master 22 hoti 23 love me 24 zack 1 zack 1 iyo 25 password 1 marka waa kun 25 soo gudbi oo waxaan 25 password you should never use kun nolosho ina isticmaasho marka intan waa la xagarin karaa hadii aad password yashaada hadda password kan intan ku 1 ilaa 25 ma doonid kamid password uu ku jiro kaada dugu jiray hadda iska bedel marka inta aan rabaantay in soo gudbiyo insha Allah khayr badan u jeenaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.